waa ku jecelahayda aan xaqiiqo ma tahay jacaylka ka hor guurka ka hor maya xaqiiqo maa jacaylka dhabtaah wuxuu yimaadaa bacda dukhuul bas aslan bana shareecadeennu maba qabto jacayl la jilo labadii shardi unbuu ka fiirinayaa qofku labada qof iska fiirinayaan addiin waalkhuluq qofkan diin iyo khuluq aslan shareecada asal maxaaba u ahaydba wax jacayl isla jiraaba shareecada maba qabaan maxaa asal u ah ninku inuu yimaado cidnaad war fiican hadduu ku maqlay waalidkeed inuu idu yimaado gabadhiinnaan rabaa ma gabadhannadaad rabtaa haye waa ku soo ogaanaynaa gabadhannada juhdi badan baa ku bixinay waxaataan ku soo baaraynaa laga soo fiiriyo arkaanta islaamka iyo shareecada iyo iimaanka iyo tawxiidka wuxuu ka yaqaano khalaas haddii diintiisa iyo khuluqiisa uu tooso gabadhii in loo yidhaahdo hooyo alxamdulilah guurna waad gaartay qofkaana waa noo kaa soo doontay kufna waa u aragnay uu istikhaaraysa insha allahu tacaala khalaas reerkiisaas laysugu dhifo jacaylkii markaas kadib ha u bilowdo ilaahay sheegay iyo ixtiraamkii iyo halkaasuu ka bilaabanayaa laakiin jacayl bannaanka lagu soo dhameeyey gudaha la iskulama tago booju ku dhammaadaa idan markay guriga isla tagaanba intii beentaed waysla soo jileen ogtahay markii ugu horreysa laysu guuriya waa diriraayaa maxaa keena jacayl maba harinba dee intii beentaed oo dhan horey isugu soo sheegeen marka jacaylka xaqiiqda ahu waa bacda dukhuul gabadhay jacayl baa ninkan la jilaayaa isagoo ajnabi iga ah yaan hoteelada u raacayaa waa la soo cashaynayaa ceeb waa ceeb digirta gurigiinna ka fiican shuwaarmada digirta gurigiinna ka fiican iyadaana ka macaan maxaa yeelay cifadii gurigiinna sharaftaadii baad ku cunaysaa tan laakiin sharaf darraad ku cunaysaa teeda kaleeto waxaan maqli jiray xoolo rageed maxagee ka xisaabsan yihiin waxbaa la sheegi jiray kista xabadda shuwaarmada aday kaa go'antay macbaha kaaga go'naatee xabadda shuwaarmada waa kaa go'antahay maxaa kuu galay wax kuu galay lama arko idan xabadiisa shuwaarmada ah labadii dollaroo bajaajka halka dollaroo taleefoonka waxaa dhan aday kaa jarantahay ku xisaabta wiil fiican waa wiil fiican waa fiicnaano ma jirto dabanka maalineed soo gelay kistaas buugay ku qoran tahay gabaray ku xisaabtan taas